iskaashigu inuu guul horseede. Balday harkaysaba halkayo bilqiyo hor alle makanen hor sulla taatiyo asimad ku hirashane runtii maanta waxaan ku suganahay rool martuuga gaar ahaan misaaj buraan dheere ilaa iyo bariga galbeedka amba qaalib runtii waxaan la sameynayaa maanta rool martuuga feeskii labaad oo qaybtii labaad waxaan ka codsanaynaa dadweynaha degan degmada lixaataga juun gaar ahaan caasimadoo dhan maadaama rool martuuga shaqo badan ka socoto roobna uu nagu da-ay inay noo samraan ayna dulqaataan maadaamaan samaynayno waddo qurux badan oo dee aan ugu talagalnay qaranka inuu noqdo maalinba meel uu gaadhayo waddada rool martuuguna dhacaqabado badan bay yeelansaayo waa suuqa dhexdeedii culays badan baa imanaya ciidir badan baa imanaya haddana waynu samraynaayo de waxaa lii roomo maalin lama dhisin marka waxaan ugu galnayo hun dadweynaha degan ama ganacsatada degan rool martuuga intaa maanta la furi doono wixii beri ka dambeeya insha allah ee feeskii labaada inay nagu hadhi doonto feeska saddexaad oo ah in yaroo naqan inaynu isku samarno oo dadweynaha degan markay arkeen ciidir iyo saxmad ay yidhaahdaan de qarankiiba loo shaqaynaya samar yar sameeyaan insha allahu tacaala intaana waan iska codsanaynaa dadweynaha degan degmada lixaataga juun waxaan ka codsanaa mar labaad iyo mar saddexaadba si uu magaalada u qurux badato aynu cashuurta soo bixino cashuurtoon bixinaa waxay faa'iido u leedahay qarankan hadday waxbarasho noqoto hadday wadadhis noqoto hadday bariishe noqoto intaba waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa maaharka caasimadda maaharka xigeenka iyo xogayaha fulinta iyo golaha deegaanka caasimaddaba sidaa wanaagsan ay mar walba go-aan adag u qaadanayaan loo kala horeysiinayo baahiyaadka ay waddooyinka kale leeyihiin iyo sidai caasimadda ku qurux badnaanaysa insha allahu tacaala.